سيدان هورا وشاغني ساكا يي ويرر اسكو داي اه سوق ادن ملايشيات كفديغودو يهاي قورلود يغو دنكا شانغيد اسكو داي اني لا سو غلان 3 غاري بل سيدان كدراوشت اس سي خاتمو ايا اها كو او تاغان ويرر كاسي اسكنا دفاعي قولكا كاسو دولي قورلود سيدا لا شيغي ميد كميدا ملايشيات كي ويرر كسو قاداي ايا هلكاس كو نفواي وحانا جيرا داوعي اي لا لابتين قولكي ويرر كسو قاداي قورلود وقت يرك ديب ayay falaagada labada dhinac ee ciidanka daraawishta SSC Khatumo iyo kuwa Soomaaliland isku hor fadhiya baliga galgal isku gacan saareen isla aagaas baliga galgal ayaa yana maleeshiyaadkii Soomaaliland kala laabteen ruux dhimasho ah falaagada ciidanka daraawishta iyo kan Soomaaliland ayaa isku haya kor joogteen walaw la filayo in xabadu mar walba ay dhunta ka baxdo dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa markii xalay lagu dilay Shangeed mid ka mid ah falaagaha ay soo dirsatay Soomaaliland isagoo afka u soo galay ciidanka daraawishta SSC Khatumo labada maamul ayaan wali ka hadlin dhacdadan walaw la og yahay in ay iyagu gacan ta lahaayeen xaqoodana la marsiyay wixii faahfaahin ee kasoo kordha nagala socda Ruush TV iyo codka SSC Khatumo.